بسم الله الرحمن الرحيم sida cunka loo sameeyo ma sha Allah oo laba shape oo kala duwan aan ka dhiganay maanta daawasho wacan insha Allah hadii aad ku cusub tahay channelkeena na subscribe ka saar si aad ula socotid cuntooyinka kale aan soo gelino insha Allah taala hadaa hore noola joogtay in asxaabtaada la wadaag daawasho wacan soo dhawaada walaalayaal insha Allah taala meel kasto dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin meesha waxaan noo yaalo een bur laba koob oo bur ah cunkeena aan sameysanayna maanta insha Allah taala laba koob oo bur ah hal koob oo sokor shiidan ah insha Allah taala hadii ay haysato sokor caadi ah waa shiidan kartaa sokortaas shiidan aan aniga isticmaalayna insha Allah taala heel een macaadi oo aad shiidanay een food coloring oo red iyo yellow iyo green ah insha Allah taala iyo koob saliid ah insha Allah intaas aan ka sameysanayna cunkeena insha Allah taala biyo uma baahno wax kale inaad ku darto uma baahno caano uma baahno een insha Allah taala intaas aan ku sameysanayna mashiinka aan ku qasanayna insha Allah taala hadaa hadii gacanta ku qasan kartaa meesha waxaan noogu diyaarsan food coloringki oo yellow iyo greenki red ka ahaa biyo yar la tif ku siinay border waaye insha Allah taala markaas baasta yariisa soo qaadanay xabad baasta markaas tif kula sharxaysa insha Allah taala waa arki doontaan sida uu sharxaayo een xabadii dibicda loo sameeyay jiray ma ahan dibciyaal kale aan u sameyn doona insha Allah taala een burki aad meesha ku shubanay burka laba koob waaye iyo hal koob oo sokor shiidan ah insha Allah taala burku waa burka caadiga oo aanan lahayn qamirka een waaye een masha Allah tabaarakallah intaas kaliya ka sameeyneysa wax oo ku dhibaaya ma ahan wax ma aragtay oo een wax weyn kaaga sii baahan ma ahan caadi gurigaaga ku sameysan kartaa ee cunta qof kasta waa jecel yahay masha Allah tabaarakallah soo dhawaadahay how easy uu yahay aad arkaysaan insha Allah sidoo easy uu yahay een burka iyo saliida iyo een heelka waxaan ku dardarsanayna waa kana ku dardarsanay inta kale heelku waa inuu san kaaga badanin haduu ka batxoogaa testiga qaraar qaraar uu kaaga dhigaaya ee marka wax yar carafa unbaa looga baahan yahay heelka caadiga ah shiitay ee hadaa heel shiidan haysatidna sidoo kale laakiin heelka markaas la shiido ayaa ka caraf badan midka hore loo shiiday oo hore u yaalay insha Allah taala ee mashiinka ku qasanayna haddadan ee nadaartina gacantaada ku qasan kartaa insha Allah taala sida ay la socotaan aad baa ugu mahadsantihiin insha Allah taala walaalaha nagu xiran channelkeena kale oo Simsim Haydaafin channel ee qisooyinka iyo barnaamijyadana aad baa uga mahadcelinayaa iyo walaalaha halka nagala socdaba insha Allah taala ee cuntooyin kale insha Allah taala oo liin soo galgalin doona haduu Ilaahay yiraahdo ee hala ga faa'iideysto macmacaanka iyo cuntada caadiga iyo ma aragtay masha Allah tabaarakallah waa ka noo qasmay ee si fiican u noogu qasmay gacanta hadda aad ku qasatay ma ku dhibaayo masha Allah easy waaye sida loo sameeyo ee cunka een aad baan idin kaga mahadcelinayaa daawashadiina haddaan markii uu qasmo oo uu dhamaado insha Allah taala smooth noqonaya beel asoofti ah weelka xitaa uu kasoo fuqay masha Allah tabaarakala maadaama saliid iyo lagu qasay iyo ma aragtay kuma dhagin weelka een qalaylna ma ahan oo ma aragtay dalay ma ahan een wax yar oo jilcan uu noqonaya marka saxankan ku kuusayna insha Allah taala adigu sidii aad ka dhiganaysid aday ku taala laakiin Soomaali kuskuskeena unbay noo ahaan jiray ee cunka een hadda laba shay baan ka dhignay laba nooc mid dheer oo dhuudhuuban iyo mid kuusan insha Allah taala haddan een waa kuusanayna haduu Ilaahay yiraahdo soo dhawaadahay meel kasto nagala socotaana masha Allah gacmo furna idin ku soo dhaweeyayna waxa nagala socotaan channelkeeni Sam Haydaafin Kitchen waa Sam Haydaafin waxa idin laadlay walaashiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay een qaybteena jikada waaye oo cuntooyinka insha Allah halkaana cuntada kala socon doontaan daawasho wacan ana saxanka ugu wada safeyna insha Allah saxanka hadii aad ka baqaysid inuu kaaga dhago saliid yar marsanay een bas insha Allah taala bur iyo wax ma marinays burka dhow cad cad uu ka noqonaa geedku ka muuqanaa saliid yar marinaysa laakiin maba ku dhagaayo baa saab saliid ka sameysan tahay waa kara marka waa sameeynay insha Allah taala saxanka aan ku soo safnay een sharaxaad aan ku sameeyayna kuwaas dhuudhuuban baa een waxa ay qaybahaas shape kale to maanta aniga ku daray waaye insha Allah taala maadaama kuskuskaas yararka la yaqaanay een qof walba sidoo doono ka dhigan karaa insha Allah taala waxaan ku soo kordhiyay dhuudhuubkan een balmaanta insha Allah taala ila arka colorinka saas aan ugu wada sameeyneyna sharaxaada een redki iyo greenki iyo yellowki aan ku sameeyney waa kana soo wada sharaxan oo sharaxaadi ku wada sameeysan tahay een insha Allah hadda ofinkan gashaneyna insha Allah taala marka ofinka kasoo bixiyana waa arki doontaan haduu Ilaahay yiraahdo sharaxaadan ana ku soo kordhiyay dhuudhuubkan insha Allah kasoo daray een daawasho wacan hee waa kasoo bixineyna mar dhow waa kana waa laga soo saaray ofenka insha Allah taala sidaanu ku soo baxay waa inuu uu aad kaaga guduudanin aad kaaga cadaanin insha Allah taala waa kana ee cunkeeni saanu ku soo baxay masha Allah tabaarakallah
هذا وجعلان مك جعنت هذا كسمي ستي إن شاء الله تبارك الله ما مر ما يسنا يصير شلو إيزي ويا هاي مركي أسمي يصير إن شاء الله صحتي صوت إيجابية إن شاء الله تعالى قولي هذا أسمي يسنا كرتا عيالك هذا غيرك هذا ولدك لما حفلة داعي الله يا ضهاي هذه سيرموني وحياة بإلين جيران إن شاء الله تعالى أما إيد اللي جوغو ما شاء الله قفنا وما بهني إنا ما أركتي كرات ستيد إنا ما أركتي لو كان ما شاء الله هذا وغيرها المكسان لو كان أسمي ما شاء الله شرحات دانو كسكردينا ما شاء الله تبارك الله روحي كسي لي جيسا هل دبع لك سميسن جرني ما شاء الله حق سكر ليه شرح هذا وكل نوع نوع وسيد عدون تأو سميسن كرتا انتان دبدا بها ورقو كل ميدوانا سلام الله عليكم ورحمة الله